kulan wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Turkiga iyo Griiga oo berrito uu bilaaban doono wadahadal ay xal ugu raadinayaan muranka ka dhexeeya ee ku aadan biyaha badda Mediterranean-ka. Turkigu waxa uu hakiyay gaaskii uu ka baarayay baddaasi. Shaqaalaha gurmadka Shiinaha oo soo badbaadiyay 11 qof oo ka mid ahaa shaqaalaha macdanta qoda oo god dhulka hoostiisa ku yaala ku go'doonsanaa muddo 15 cisha. Warbixinna ku saabsan saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay timanjarayaasha xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta. Aan ku bilownay dowladaha Turkiga iyo Griiga ayaa isniinta berrito waxay bilaabi doonaan wadahadallo ay doonayaan inay xal ugu helaan muranka ka dhexeeya ee ku aadan biyaha badda Mediterranean-ka. Wadahadallada ayaa ka dambeeyay kadib markii uu Turkigu hakiyay baaritaankiisii gaaska ee uu ka waday biyaha badda Mediterranean-ka. Talabada gaaska uu ku baarayay Turkigu ayaa waxay ka caraysiisay dowladaha Griiga iyo Qubrus. Wadahadallada labada dhinac ayaa la filayaa inay wadada u xaarto booqasho ay Turkiga ku tagaan hogaamiyaasha Midowga Yurub. Madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyay Midowga Yurub iska indhatirid istaraatiijiyadeed oo ku wajahan Turkiga, balse waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay hagaajinta xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa horey cunaqabataynno kooban u saaray Turkiga, kuna hanjabay kuwa adag haddii Ankara ay sii wado baaritaanka gaaska ee biyaha badda Mediterranean-ka. Booliska Ruushka ayaa sii wada qabqabashada dadkii ka qayb galay bannaanbaxyo ka dhacay waddanka Ruushka oo lagu taageerayay hogaamiyaha mucaaradka. Booliska ayaa sabtidii waxay xireen in ka badan 3,000 qof, kuwaasi oo magaalooyin kala duwan ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayeen in xabsiga lagaga sii daayo hogaamiyaha mucaaradka ee Alexei Navalny. Dowladda ayaa dadka uga digtay dibadbaxyada iyadoo ku andacootay inay qaadi karaan xanuunka COVID-19 iyo in ay mutaysan doonaan xabsi, hase yeeshee kumanaan qof ayaa baaqaasi iska indhatiray. Bartamaha magaalada Moscow ku dhawaad 40,000 oo qof ayaa isugu soo baxay, balse dadkii halkaasi tegay waxaa qaarkood xiray ciidamada booliiska. Dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinayay Putin waa tuug iyo Navalny xorriyadiisa ha loo soo celiyo. Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa cambaarayay xariga dadkii mudaharaaday, waxayna codsadeen in si degdeg ah loo soo daayo dhammaan dadkii loo xiray dibadbaxyada iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Alexei Navalny. Kooxaha gurmadka degdeg ee waddanka Shiinaha ayaa ku guuleystay inay dibadda usoo saaraan 11 ka mid ahaa shaqaalaha macdanta qodo oo muddo 15 maalmood ku go'doonsanaa god ay dahab ka qodayeen. Warbaahinta gudaha Shiinaha ayaa ku warantay in qofkii ugu horreeyay laga soo saaray gudaha ruurnimadii hore ee xadda maanta, kadibna loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Kixia ee gobolka Shandong ee bariga Shiinaha. Muddo yar kadib ayay kooxaha gurmadku soo badbaadiyeen 10 kale oo ka mid a shaqaalaha macdanta. Guud ahaan 22 qof ayaa ku go'doonsanaa godka macdanta ay ka qodayeen oo dhulka ka hooseeyay ilaa iyo 600 mitir. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa la sheegay inuu dhintay halka dhammaan inta lasoo badbaadiyey xaaladooda caafimaad aad u liidato. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a timajarayaasha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen in cudurka COVID-19 uu shaqadoodii saameeyey kadib markay yaraadeen dadkii ay timaha u jari jireen. Wariyaha iyaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi. Inkastoo dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19 ay ku burbureen ganacsiyo yaryar oo ay lahaayeen dad danyar ah oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, haddana waxaa sidoo kale jira shaqooyin iyo ganacsiyo kale oo yaryar oo ay ku tiirsan yihiin dad danyar ah, kuwaasoo hadda la liicliicaya dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay muddadii uu dalkan Kenya ka jiray cudurka coronavirus. Dadka saameyntaasi dareemaya waxaa ka mid ah dadka ka shaqeeya timajarayaasha iyo xarumaha timaha lagu qurxiyo ee xaafadda Islii, kuwaasoo uu ka mid yahay Aadan Cumar oo hadda dareemaya caqabado kala duwan oo soo wajahay shaqadiisa. Familkayga iyo ciyaalkayga iyo sida aan ugu maareeyo haddirtaan, sidii horo haddaayo wax aan ugu maareynay wax badanaa iska kala bedelay, haddirtaan hoos u dhac yaraa himid. Marka maasha allah alxamdulilah waxyaalo badanaa jiraan, marka ilaahay bal fatax ka qabto allaha noo furo.
cabsida iyo khatarta dhanka caafimaadka ah ee ka dhashay COVID-19 ee goobtiisa shaqo iyo xilliyada uu shaqadiisa ku guda jiro ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay shaqadiisa maalinlaha ah. Macnaha waxaan la kulmin nin aniga aan u jiraayo oo anoo sambor aan qaba markii daawmado west iyo waxaas oo la qasaayo sambor anoo igu dhacay oon hin dhashay was iga istaago si doon ma ii jiraysid camal bis waaye. Waa makaan shakiya camal dareen weyn uuna kala geliyey bulshadiini dareen uu kala geliyey coronaviruska. وحن دربي عبس فربنا عن دربي أو إيه يعني شقذي ذي نفتر كذا إنه وحيال بدن قصو جذي قلويو أيان دربي خضر محمود حريد VOA نيروبي حتى إن هدي أم جل عو ركي جدا بيعيارها ودن كاتلياني جهريال كسرية هذا كل ما حيس بدن يا جوردن بيها بين كي حلا ياكو حوس كهوري مادن بل سي جورد ويد كل ما حيس بدن ونحمريكو حاكو بدا عكت يوفنتوس إيا بولونيا ayaa ku soo gabagabeeyay laba gool iyo waxba oo guusho ku raacday kooxda kubada cagta ee Juventus. Ciyaaryahanada Arthur iyo McKenny ayaana labada gool u kala dhaliyeen kooxda kubada cagta ee Juventus. Juventus ayaa waxay ka faa'iideysatay fursad ay lumiyeen kooxaha kubada cagta Inter Milan iyo AC Milan, waxaana ay taasi keentay haatan kooxdu in ay kaalinta sare ee hoggaanka ku soo dhawaato iyadoo kooxda kubada cagta AC Milan ay ka sarreyso 7 dhibic oo kaliya, walow kooxda kubadda cagta ee Juventus uu hal kulan u dhiman yahay. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaase habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Atlanta, waxaa loo dhigay 10 kubadeed, waxaana gurigeeda garoonka San Siro Stadium ee magaalada Milano lagu dharbaaxay 2-2. Ciyaaryahanka ay kooxdu ku dhaarato marar badan ka bixiyay iyadoo kooxdu ay god ku dhacayso Zlatan Ibrahimovic oo xalay garoonka ugu jiray kooxda AC Milan ayaa u muuqday ciyaaryahan ay da'du ka daba timid. Si kastoo taaba, kooxda kubadda cagta AC Milan kasoo kow in laga badiyay, haddana waa laga banuuni fiicnaa, balse kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaan iyadu fursadaasi ka faa'iideysanin. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Udinese lagu celiyay bareej Eber iyo Ebra, waxay Inter Milan lumisay fursad ay hoggaanka kala wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waddanka Ingiriiskana toddobaadkan waxaa laga nasanayay horyaalka dalkaasi oo taa beddelkeeda waxaa kooxuhu iskaga hor yimaadeen koobka FA Cup-ka, inkastoo hal kulan oo horyaalka dalkaasi ka tirsan ay iskaga hor yimaadeen kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo Newcastle United. Labadan kooxood ayaa waxay ku kala baxeen 2 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay guusho ku raacday. Garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham ayaana Newcastle lagu awood sheegtay ciyaaryahanada Watkins iyo Traore ayaana 2 gool u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Newcastle United ayaa u muuqata koox ka sii degaysa marba marka ka dambeysa heerka ay joogto, waxaa laga cabsanayaa kooxdu inay xilli ciyaareedkan ku biirto kooxaha heerka labaad ee dalkaasi Ingiriiska haddii macallinkoodu aanu wax ka bedelin qaabka kooxdu ay ula kulmayso guuldarooyinkan isdaba joog ah. Koobka FA Cup-ka oo toddobaadkan lagu nasanayay ayaa goor dhaweed kulan xiiso badan oo dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Luton Town. Waxaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku badisay 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Abraham ayaa goolashaasi dhammaantood u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin kulamadii kale ee habeenkii xalay ahaa ay kooxu iskaga hor yimaadeen ayaa waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay 3 gool iyo hal kaga badisay kooxda Gentleham Town, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City u safnaa inta badan xidigahooda ay kooxdu ku duusho. Macalin Guardiola ayaa koob kasta u ciyaaraya la soo shirtaga xidigihiisa waaweyn ee ku dagaal galo, walow kulankii habeenkii xalay ahaa ciyaaryahanno da'yara qaarkood uu garoonka soo geliyey. Waddanka Spainna kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku durdurisay kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves kulan adag oo goor dambe habeenkii xalay ahaa ka dhacay guriga kooxda Deportivo Alaves. Ciyaaryahan Karim Benzema ayaa 4 gool oo ay kooxdiisu ku badisay waxa uu dhaliyay 2 kamid ah, halka ciyaaryahanada Casemiro iyo Hazardna ay 2 gool oo kale kala dhaliyeen. Waxaa se xusid mudan kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ay keensatay 1 gool oo kaliya oo u dhaliyay ciyaaryahan Joselu, xidigaasi oo bari ka ciyaari jiray horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta 2aad ee horyaalka dalkaasi,
waxaana afar dhibcood ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wagaag daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka qubanaha maanta, intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Dawood ku dhaafaya sidaa iyo nooli kuwanta.